مدح وين بسجنك جمهورية الصوماليلاند رمضان عبد الرحمن إسماعيل سيلعي أي أبو قشاه ولد كوي مدح مقالة بورما وحنا مقالة اللوجس هدوية استعادة ديرنا يدو ددوينوا استيل على كصوماليلاند يا على مكوين وحنا ملك الصو أو صومري اللوجس هدوية استعادة ديرنا سقي وفتي وهو جامن يو أي كجيران وسيرك الدوان waxaan nu madaxweynaha ugu horeenti weydinay bal inuu wax nooga sheego ujeedada booqashadiisa aadad ma sidii ma qabad bismillaah raxmaan raxiim sala socotaan kulli qaran wuxuu soo keyay dhamaan gobolada iyo dalka Soomaaliya oo dhan waxaan booqashada waxa la xidhaa inaan u koorkalno xaaladaha kuwa ka jira haddii abaarad tahay haddii xagga maamulka tahay haddii maartay inaan wax u wareysano odayaasha duqeytida gobolka joogaad ee tahay waxaan u nibinnay inaan kulli aan sidii shaqaha ee kormeer shaqo ee hawshu badan tahay waxaan la qashan doonaa la kulmi doonaa hay'adaha kala duwan ee dowladda madaxa dhaqameedyada si aan u ogaano xaaladaha jira iyo wixii maartay aan ugu faafdar ka tagay madaxweyne booqashada imisa maalmood ayay qaadan doontaa kulley waa laba cisho iyo bigi ku dhowda qaadan doontaa insha allah way waad mahadsanahay